Cara, baixa o vinho, tem isso também. ayaan anigu live kuma badniyo gelitaankiisa marka TV-ga mooyaane markan kale Facebook laga galay iskuma fiicin maxaa la sameeynaa anaga mikrofoonka ku heysidiisa mooyaane asxaabta dhamaantiinba meel kasta joogtaan waan idin salaanay sanad wacan wanaagsan baan idin leenahay ilaahay bashbashay barwaaqaha ka dhigo kulley haddaan soo galay wax muhiim ah baan soo galay asxaabta inuu taqaanaan anaga live Facebook isku fiicnaa muhiimadan soo galay halkan waxa weeyaan halkan horta fanaanada qaaliga ayaan taramso ayaa ku sugan Xalay tolosaad la wada socoteen show baa u dhaganaa iyadoo kooxda xidiga geeska iyo xaajigeeda deeq Xalay tolosaad showgaas uu baaqday sababo badan baan u baaqday laakiin habeenkani caawa ah iyadoo waliba magaalada aad looga sugayo oo dhalinyaro fara badan iyo asxaab fara badan ay isku diyaariyeen habeenkani caawa ah wadarkiisan koofeerkii ku sugan tahay way xamaysan tahay bilaha weyn baan ku dhex sugannahay fanaaniin badan baa isugu imanaysa asxaab badan baa isugu imanaysa marka iyaga laftirkoodu waxay raaligelinay ka bixinayaan cilad xaggooda ka timid mahayn laakiin cilad xagga dowladaha dhexdeeda ka timid iyo xagga diinta islaamka aad iyo aad maadaama habeenkaasi aanay diintu banaynin in loo dabaal dego ama la weyneeyo maadaama dad muslima nahay boqolkiiba boqol iyaguna magaalada ay u yimaadeen inay dadkooda la farxaan waqti la qaataan si dee heesahooda iyo jacaylkooda lamaanaha jacaylku ay idinku soo bandhigaan habeenkii ka dambeeyey Happy New Year-ka oo caawa ah ayay showga idin dhigayaan ayaanay kelmadda leedahay maxay tahay waxaan leeyahay horta bulshada aad asxaabta la tahay dhammaan waan salaamayaa salaam qaaliya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib Sagal baa idin dhamaysay sheekadii waxa weeyaan intaan meesha u soo galnay waa intaa inaan faaniskeenna qancinno dadkeenna qancinno hadeerna waa arkaysaan waxaan joogaa koofeerkii diricii un baa yaaray inaan isku rido waa inoo iyo hotel guuleed iyo caawa iyo heeso cusub iyo daaq iyo xidigii geeska aad iyo aad nimca degan baa halkani ku sugan nimcan jecelaydana inaan ku soo dhaweeyo oo aanu yeedho nimca laftirkeedu waa diyaar waa wixii ay soo jeedisay waa wax macquul ah laakiin caaw inay kaga gariirinayaan iyadoo deeq waa ballan iyo xidigaha gees waa gaag kulli saan idin sheegnay maadaama aan dad muslima nahay boqolkiiba boqol lamana ogola in la xuso sanadka cusub Happy New Year-ka laakiin farxadaha si kala duwanba loo xusi karaa oo looga qayb qaadan karaa iyaga laftirkooduna waxay sababaha u joojiyeen bay kow ka ahayd inaan habeenkaasi habeen banaanahayn intii u diyaar garowday habeenkii Xalay ahay Allah ilaahay Shalay maanta ku ilaweeyaan sheekada marka xafladii Xalayda ka baaqatay intii ni diyaarsatay kulli caawana soo diyaariyeen idin leenahay caaw iska dabaal dega iska qosla iska farxa banaanada qaaliga Allah ilaahay hotelku waa guuleed goobtu waa guuleed hotel intii u baahan intaasoo kale u soo galay xafteedana waxaad leeyahay ilaahay sanadkan
barwaaqo ah intii dhimatay in ilaahay u ilaahay u naxariisto inta xanuunsanaysana ilaahay ka dulqaado sanad dhammaan ummada soomaaliyeed meel kasta joogaana bashbash iyo barwaaqo u horseeda iyo nabad ilaahay ka dhigo inkastana qof kastana dumeeshu ka ciilan yahay ilaahay ka dhigo inta ducadaasan hawada idin soo marina Shawgii ayaa laga maqnaan deeq iyo weliba ayaanka iyo magaalada Hargeysa aad iyo aad see you there guuleed iyo goobtaas ay noo galana siina shaar gareeya bilid shaar taadate goobna kiwaa goobna joogna walke wa bilic hawee bilic hawee koofer kale isku raaci ma ogaanin araga ma ogaanin tu beelan ma shaahin ma timaa iyo wariyashu ba daahay ma ogaanin hadda defan kun ba kan taadee aad baad salaam ina dhamaan tiiba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh thank you